iga raali noqdaa oo iga go'ay iga raali noqdo walaalahay. Wallaahi aad bay u xun tahay horta gabar Soomaaliyeed in dhibaato loo geysto, mana fiicna in aan jirdil ama tacadi kale gabdhaha loo geysto. Soomaalidu waxay ahaan jireen wiilashooda, waxay ahaan jireen wiilasha ugu caqliga badan adduunka, waxay ahaan jireen wiilasha ugu kartida badan adduunka, waxay ahaan jireen wiilasha ugu tilmaamada dheer. Markii la tilmaamo wiilkaas waa Soomaali la dhaho, dhiiggiisa in laga garto, dhiiggeenan ma aha mid isbedelaya, jirkeenan iyo dhiiggeenu ma aha mid isbedelaya. Soomaalina waa isku dhiig. Soomaali hadday isku dhiig tahay, maxaa gabdhaha loo leeyahay gabadha anagana ma dhalan? Gabadhu ma qasbaa inaaday kula dhalatay, mise waa inaad gabar Soomaaliyeed unaga soo qaadid? Gabadha Soomaaliyeed dhibka soo gaara iyada, hataa ku fiirsatid maanta, berri ka maalin walaashaabay ku dhacaysaa ama gabadhaaday ku dhacaysaa. Weligaa dhibaato gabar lagu hayo adoo u jeeda gabar dhibaato lagu hayo lagama aamuso. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay, markii hore way iga go'ay, iga raali noqda, haddan kusoo laabtay iga raali noqda. Run ahaantii qof walba oo qalbigiisu dareemayo gabadha yarta waxaa haya, oo haddana gabar yar ah oo 15 jir ah, aqligaaga xataa ma gelayso. Gabar 15 jir damaaci xataa maskaxdaada neva kumaba soo dhacaysa, soo maaha? Bal ilmo yar waxaan dhahaa ma garanayo. Raggii baa Ilaahay naga lumiye, waa lunsan yihiin wiilasheennu. Hadday lunsan yihiinna waan u ducayn karnaa, kaliya wax kale kuma samayn karno. Rabbiyow wiilasheennu soo celi, Ilaahayow jid ka toosan tus, Ilaahayow rabbiyow wiilasha Soomaaliyeed xaqa tus, Ilaahayow rabbiyow Soomaali isku wada xir. Soomaali hadday midoobi lahayd, reehebel waa laga bixi lahaa. Gabadha yarta waa Soomaali, aniga isku qabiil ma nihin, isku reer ma nihin, isku dad ma nihin, balse gabadhnimo, gabar Soomaaliyeed baan uga gubanayaa, wax kale uguma gubanayo. Waxyaalaha la iiga soo sheegayna aad iyo aad bay ii daqmayaan aniga. Waxaa la yiri mar maalmo dhaweyd baan dad waxaan ka maqlay, dumarku way isu taqnadaan, way isdareemaan, balse raggii maxay u dareemi waayeen? Raggii maxay u dareemi waayeen dumarkooda? Maxay u dareemi waayeen gabar Soomaaliyeed dhib haysta? Dee nimankii way kala maqan yihiin, qabiil iyo qabyaalad iyo qurun bay kusii jeedaan, qori bay wataan, adduunyadaasay raggii kale ugaarsanayaan. Bal wiil walaal abti wiilkiisa ugaarsanaya, iyo wiil abtigiis ugaarsanaya, iyo wiil walaalkii Soomaaliyeed ugaarsanaya bay u kala baxeen. Raggii qabiil baa wata, raggii way wada tageen, ma wada joogaan. Gabdhahoodii sidii doona loo gelayaa, urmiyadan dhiig lahayn, urmiyadan damiir lahayn, urmiyadan Soomaali inay ku Soomaalinimadu inay ku jirin, urmiyadan dhiigga Soomaali lahayn. Waa maxay dhibaatadan joogtada? Cuquubadana haysataa oo maalin walba dhinac nooga habsanaysa, maalin boosaaso ku habsanaysa, maalin Muqdisho ku habsanaysa, maalin gaalkacyo ku habsanaysa, maalin banin la dilayo, maalin ba qof la tooganayo, maalin ba cuqubadaasi xaggee in kaga timid? Bal ma isweydiiseen xaggee in kaga timid cuqubadaasi? Cuqubadaasi waa gabdhaha yaryarka oo masaakiinta oon waxba galabsan. Gabdhaha yaryarka 15 jir
16 jir, 17 jir, 18 jir, 19 jir, 20 jir, ha ugu weynaado waa gabdhaha la tacadinayo, waa gabdhaha jirkoodii la dilayo, waa gabdhaha nabar walba la soo gaarsiinayo. Maxay gabdhuhu in kalabsadeen? Maxay in ku sameeyeen? Maxaa loo dilayaa? Maxaa gabdhaha loo dilayaa? Raggii Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed masaana u dambaysay? Raggii Soomaaliyeed masaanay noqdeen? Yaa Allah, Ilaahu adaa noo maqan, cid kalama noo maqna. Raggii meesha nooma joogo, raggii kii laysdhexyay magaaladu joogaayo duur kama joogo. Gabdhihii buu ku soo jeedsanayaa Soomaalinimadii meeday. Waagii hore gabdhaha waa laga xishoon jiray, waa laga carari jiray, gabar lama kufsan jirin. Gabar in la ilaaliyo ma ahee, xagtin yar lama gaarsiin jirin. Haddana gabdhihii dhiiggoodii baaba la daadinayaa, xabad baasaa loogu hayaa, dhacdaas baa lagu siinayaa. Maxay galabsadeen? Xumaanta aad gabar u geysanaysid maxaad ka helaysaa? Maxaa ka helaysaa? Soomaali baa un gudoomaysa. Dhibkaa gabadha loo geysanayo, idinka unbaa ku halaagmaya. Maalin walba ka aamusa gabar ha la jirdilo, gabar ha la kufsado, gabar si dhaqan xumaa ha loola dhaqmo. Wallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi soo dhaar maaha. Wallaahi gadaal bay noogu soo noqonaysaa. Inkaartaa gabadha shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland, madaxweyne ilaa askari, inta xubnood ay dowladdu ka kooban tahay, ninka haddaysa sharciga soo istaajin, Puntland ilaahay baa u maqan, ilaahay baa u maqan. Rabbiyow, ragga noo soo hagaaji, sharciga soo istaaji ayaan leeyahay. Rag badan oo dowladda ka tirsan waa iigu jiraan Facebook-ka, waana ogaha waa dad ixtiraama, ixtiraam leh, waa dad sare, waa dad aniga sharaf iga mudan, waa dad aniga sharaf iga mudan. Ayaga waxaan leeyahay, ninkaas ama boosaase ha joogo, ama qardha ha joogo, ama garoow ha joogo, ama gaalkacay ha joogo, ilaa waa in ninkaa lasoo qabtaa, shareecada diinta Islaamkana la saaraa maxkamadeeda. Allahu akbar. Teeda kale dowladda Soomaaliya wasiirad unbaa ka hadashay arrinkaas. Gabadhu Muqdisho joogtaa, gabadhu Muqdisho joogtaa, wasiirad unbaa ka hadashay. Maxaa dhacay? Meeda intii kale dadkii, meeya dadkii, xaggee la geeyay? Gabadha yartaa sida ugu dhaqsiyaha badan horta waa in dalka looga saaraa, sababtoo ah xaaladeeda caafimaad. Iyaduu way soo hadlay, way hadlaysaa, waxay ku leedahay waan fiicanahay alxamdulillaah, balse maxaa iyadu way isku kalsoontaha, ilaaheed bay tala saarata. Adduunka wax ka fiican male qof ilaahay tala saartay, ilaahay bay tala saarata. Waan fiicanaa, dhib ma qabo, alxamdulillaah bay leedahay. Balse maxaa ka dambeeya? Xaaladday ku jirto maxay tahay? Dhibkay tabanayso muxuu yahay? Alxamdulillaah bay ku leedahay, waan sax. Alxamdulillaah way dhahaysaa sababtoo ah waxa ku dhacay, ilaah baa mahad iskale. Waxa ku dhacay wax yar ma aha gabadhaas. Dhibaatada haysata dhibaato yar ma aha, inaa iska fadhina ma aha. Waa in gabdhaha yaryarkaa waa in xaqooda loo doodaa. Waa in gabdhaha yaryarkaa maalinba mid la leeyahay,
gabar baa halkaa lagu faraxumeey, gabar baa halkaa lagu jirtile, gabdhaha yararka xaqoodii mee, gabdhaha xaqoodii mee. Teeda kale ninkaas gabadha saa u dilay oo zinada ka doonayay gabadhaas yarta oo aan weli si fiican u qaangaarin xataa 16 aan gelin zinada ka doonayay de xukunkiisu waa dil waana rajmis xukun kale ma lahan ilaahu rabbiyo dowladda butnaan cadaalad ay ugu waxaysaa ilaahu rabbiyo gabadha yarta xaqeeda u soo celi ilaahu rabbiyo aadan ku tala saarana ilaahu rabbiyo gabadha yarta wax kale aan u qaban karno ma jirto qalbigeenu ha gubto marmarka qaar niyadeeda waxaa ku soo dhacda gabdhaha Soomaaliyeed maxay galabsadeen maxaa sidaan ugu sameynayaa maxay tahay dhibka ay sameeyeen ya Allah gabdhaha Soomaaliyeed dhib bay qabaan ilaahay dhibkaa ka dulqaado dhibka ilaahay ha ka dulqaado gabdhaha Soomaaliyeed inkaar ka weyn ma jirto masiibo ka weyn ma jirto gabar la xumeeyay masiibo ka weyn ma jirto gabar xabad lagu dhuftay weliba xaggee looga dhufta meeshii ugu qaalisanayd meeshii ugu dahabsanayd dumarka waa ilmo galeenka subxaanallah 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 laa ilaaha illallah muhammadur rasuulullah waxaan dhahaa ma garanayo waxaan dhahaa hadeer ma garanayo waanu ducaynayaa ilaahay inuu dhibtaan ka saaro ay ku jirto hadeer xaqeedana ilaahay inuu banaanka usoo dhigo waxaan dhahaa ma garanayo wallaahi inkaar ka weyn ma jirto xuquuba ka weyn ma jirto ilma yar bal ilma yar muxuu kasbada muxuu gala muxuu sameeyey way dhibkan loogu geysanayaa laa ilaaha illallah muhammadur rasuulullah adduunyadii masaanay noqoto laa ilaaha illallah muhammadur rasuulullah sidaan baa gabdhihii yaa idin tata hadaba maalinba gabar haddaa saa u dirtaan yaa idin soo haraya idinku isku soo hara rago maalinba gabar haddii sidaan loo diro yaa soo haraya gabdhihii hadda kadib nin la shukaansado idnin lala sheekaysto waa in banaanka iska dhigaan talo kale ma lahan gabdhow is ilaaliya ilaahay baa idin ilaalin kara balse is ilaaliya raggeeni caqligoodu wuu maqan yahay ilaa man raxim allah maahee intuu ilaahay u naxariistay ma ahee raggeenni intii kale caqligu waa maqan yaha gabadhaan saan ku samee maxaa kaa galay tan kale saan ku samee maxaa kaa galay maxaa kaa galay aakhir taamkii aday gadaal kugu sahabsanaysaa musiibada aad samaysay maxaa ka faa'iidee maxaad ka faa'iidee maxaad waxaas ka faa'iidee wallaahi dhibaata meeshan ka jirta wadaad kama hadlin madax kama hadlin shacab kama hadlin
maxaa dhacay? Maxaa gabadha yarta loogu gurman waayey? Maxaa gabadha yarta xaqeedii loogu soo celin waayey? Imise weeye? Imise cisbitaal taallaa? Ma dareemi kartaa haddaa aabba tahay iyo haddaa hooyo tahay dhibaatada haysata waalidkeeda? Ma dareemi kartaa walaasheedii ka weyneed ama ka yareed waxaa haystaa murugada ay ku sugan tahay maanta? Ma dareemi kartaa see faamilkeedii yihiin waa maya? Ma dareemi kartaa sababtoo ah qalbi ma lihidin hal mar baad baraarugtaan? Soomaaliya runta haddii laydin sheego, hal mar baad baraarugtaan, markaas waa markuu qofku soo dhaco, waa markay wax dhacaan. Wax tagay way tageen, waa markay wax dhacaan balse meeye. Waa meelahaad yacyacdaan, wax kama dambaysa male, waa iska aamustaan. Saddex casha afar cashaad hadashaan, maalinta shanaad waa aamustaan. Sabab maxaa dhacay? War ma qalbigaa ka dilan tihiin? Soomaalinimadii meeday? Dadkii dhiigga lahaayee la yaqaanee meeye? Xaggee ku kala maqan tihiin? Maxaa idin qaatay? Soomaaliyay xaggeed aadeen? Maalinba markii marna qarax laydinku dhufto, marna gabdhihiinni la kufsado ood la jirdilo, xaggeed aadeen? Xaggeed ku kala maqan tihiin? Soomaali miyaysan raggii u joogin? Hablaha Soomaaliyeed miya doonaysaan inay intay wada kacaan sidii xaawo kale intay wada kacaan oo dhabarka ilmaha saarsadaan inay dagaalka jiida hore inay galaan? Saasaad doonaysaan? Wax kale ma rabtaan? Maalintay habluhu kacaanna waxaad dahaysaan maxay gabdhuhu kacaan? Maxay dhacay? Sabab bay u kaceen? Soomaali ma aha miyaa kuwii dhiigga lahaa? Ma aha miyaa kuwii xaqooda dhacsan jiray? Ma aha miyaa kuwii daalimka iska qaban jiray? Waxaan u malaynayaa Soomaalidaasi way tageen. Waa dadkii inaga dhintay, inaga horreeyay. Soomaali kale ma jirto. Soomaali kale ma jirto. Soomaali way dhinteen, Allaahu naxariisto. Soomaali noolna hadda ma jirto, sababtoo ah Soomaali waa kuwii ficil muujin jiray. Waa kuwii dhib walba oo xagga gabdhaha ama xagga shacabkooda kasoo gaara waa kuwii u kici jiray. Waa kuwii dhibaatada ka hortegi jiray. Waa kuwii dalkooda nabad ka dhigan jiray. Waa kuwii aan qabyaalad aqoon. Soomaalidan maxay tahay? Maxay tahay Soomaalidan labalabada isu haysata? Maxay tahay Soomaalidan aan dumarkoodii daryeelka haysan? Maxay tahay Soomaalidan dadkoodii kasii jeeda? Maxay tahay Soomaalidan dalkeedii aan usoo jeedin? Dowlado shisheeyaana soo galay, Itoobiyaana soo gashay, Kenyaana soo galay. Waxaan maqlay oo kale in imaaraadkana laga gaday dekedihii. War Soomaali tiima aha miyaa Afrika oo dhan maamuli jirtay? Dowladda Soomaaliya ma aha miyaa tii Afrika maamuli jirtay, tii hoggaanka u haysay dalka Afrika, qaaradda Afrika,
tii hoggaanka u haysay ma aha miyaa? Maxay tahay Soomaalida sidaana? Maxay tahay Soomaalidan isku jeeda? Maxay tahay Soomaalidan dhulkeedii maalinba xabad la qaadanayo? Soomaali ma joogto? Soomaali ma joogto? Soomaali ma joogto? Soomaali ma aday? War adduunkan ma inaa iska timashalaysaan keliyaad u timaadeen? War adduunkan ma inaa maalinba gabar tacadiyaad loo geysta baad u timaadeen? Idinkunaad iska aamustaan walaal? Yaa ma dhibaatadan baa ku jiraynaa? Ilaa goorma? Ilaa goormaa dhibkan ku jiraynaa? Ilaa goormaa dhibkan ku jiraynaa? Intaa ka badan ma sii hadli karo. Walaalahayga ileh isoo wacna waa in ka raali gelinayaa. Wacalaykum salaam dhammaantiin. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waan ka sii baxayaa, Ilaahaydan barakeeyo. Soomaaliya isku duubni sameeya, Soomaaliya midooba, waa iga talo, Soomaaliya midooba, Soomaaliya midooba. Ragga dhibaatada gabdhaha u geysanaya iska daaya walaalayaa, dhibaatada gabdhaha u geysanaysaan iska daaya. Dowladda Puntland insha allah waxbay ka qabanaysaa haddii Ilaahay idmo, waxbay ka qabanaysaa. Sida ugu dhaqsiyaha badanna sharciga waa loo keenayaa ninkaas. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Faa'iiso, Faa'iiso waa gabadh yar. Ilaahay u caafi, Rabbi u caafi. Dhibaatada hadda haysataa qofkii qalbila unbaa garan kara ama dareemi kara. Wallaahi dhibaato ka weyn ma jirto, dhibaato ka weyn ma jirto. Gabar la xumeeyay, gabar dhib loo geystay. Ilaahu Rabbi u caafi, Ilaahu Rabbi u boogadhay, Ilaahu Rabbi u dhibkii ku jirta ka saar, Ilaahu Rabbi u xaqeeda u soo dhici, Ilaahu Rabbi odan ku baryaynaa, Ilaahu Rabbi odan ku baryaynaa, Ilaahu dadkeena noo hagaaji, Ilaahu isku dub ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.